kulanti wacan u wanaagsana khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa duya dheer miidiya, waa galabnimo jumco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad 2021. qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Suudaan, dagaalo aada u culus oo lagu soo warramayo inay maanta ka soconayaan deegaano badan oo ka mid a gobolka Tigray, iyo wararkii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan maleeshiyaad u dhashay dalka Itoobiyana waxaa la sheegay in ay qaarna afduubeen qaarna ay laayeen 30 shacaba oo ka soo jeeda dalka Suudaan. Dhanka kalena dowladda dalka Itoobiya oo war rasmi ah ka soo saartay askar Soomaaliyeed oo la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay gobolka Tigraya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay war adag ka soo saartay qaraxay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee cariga dalka Ciraaq, iyo UNHCR oo sheegtay in Soomaaliya sannadkii dhammaaday ee 2020 ay marti gelisay qaxooti tiro badan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jurnaalka Duya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. aan ku bilowna daawadayaal, dagaalo aad u culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta iyo shalay ay ka dhaceen deegaano badan oo ku yaalla gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, dagaaladaasi oo la sheegay inay si weyn loogu hoobtay. Dagaalo aad u culus ayaa lagu soo warramayaa in maanta iyo shalayba ay ka soconayaan waddada dheere isku xidha magaalooyinka Adigreed iyo Shire ee cariga gobolka Tigray, kolonyo ciidamo ah oo ka tirsana militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo ka socday dhanka magaalada Adigreed, lana sheegay inay u socdeen dhanka magaalada Aksuma, ayay jabhada TPLF dhexda u gashay, gaar ahaana inta u dhaxaysa Adwa iyo Aksuma, waxaana la soo warinayaa inay khasaare baaxad leh u halkaasi ka dhashay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay markii dambe si weyna uu halkaasi uga qarxay iyada oo ciidamada ay baabuurta ka degeen, kadibna dagaal aad u xooggan oo faahfaahin rasmi ah ilaa iyo hadda aysan ka soo bixin uu maanta halkaasi ka dhacay. TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay ilaa iyo 10 baabuurta dagaalka ay gubeen, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ciidamo tiro badan ay halkaasi ku dileen. Farxad Kiina uu dib ugu laabtay magaalada Adwa oo aan ka fogeyn meesha dagaalku ka socday, waa sida ay hadalka dhegaan. Dhanka kale, militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in kooxo badan ay kasoo goosteen TPLF, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay inay isu soo dhiibeen militariga Itoobiya ee dagaalka xooggan kula jira TPLF. dowladda federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in daawo iyo cuntooyin iyo daryeel kaleba ay gaarsiiyeen shacabka ku dhaqan deegaanka Tigreega oo qaramada midoobay ay walaac xooggan ka muujiyeen toddobaadka hore. wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa saaka waxa ay sheegtay in 70 milyan oo bir oo deeq ah ay deegaanka Tigreega si wax looga qabto ay adeeg caafimaad u gaarsiiyeen, waxa ayna sheegeen in lacagtaasi ay gaadhayso baahiyaha halkaasi ka jira. waxa ayna dowladdu sheegtay in dhibaatooyinka gudaha dalka Itoobiya aysan jirin wax baahi ah oo lagu qayliyo dalka dibaddiisa, isla markaasina Itoobiya ay isku filan tahay. dhanka kale, dagaalo aad u xooggan ayaa lagu soo warramayaa in maalmihii u dambeeyey oo maanta ay ku jirto ay ka soconayaan xuduudaha u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Suudaan, inkasta oo dagaaladaasi lagu soo warramayo inay yihiin kuwa marna qarxaya marna istaagaya oo aysan ahayn kuwa toos u soconaya oo labada dhinac midkood ay la wareegayaan gebi ahaan ba deegaanada dirirtu ay ka socoto. waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda Suudaan ay carcar aad u xooggan wadaan iyaga oo maalmahani deegaano horley ka qabsaday ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea, waxayna sheegeen dowlad waxaana lagu sheegay war ay soo saareen militariga dalka Suudaan in ilaa iyo 2 deegaano horley ay maanta ka qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya, inkasta oo dowladda Itoobiya arrintaasi aysan ka hadlin. dhanka kalena, maleeshiyaan u dhashay dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay maalinnimadii shalayto ay weerar ku qaadeen beeraley reer Suudaan oo ku sugnaa deegaanka Alfashaqa ee gobolka Qadaarife, waxaana la sheegay in dad shacaba oo 30 kor u dhaafaya oo reer Suudaan ay soo qafaasheen iyaga oo qaarna laayay qaarna nolosha kula tagay, sida ay dowladda Suudaan sheegtay. ugu yaraan 30 qof oo beeraley reer Suudaan ayaa waxaa afduubtay Itoobiyaanka, qaarna way dileen, kuwa kalena waa ay dhaawaceen.
cabdullaahi mustafa cumar oo guddoomiye waaxeedka ahaa beeralayda ayaa ku jira dadka ay xabadda ku dhufteen maleeshiyaanka etoobiyaanka ah sida ay sheegtay suudaan news. maleeshiyaadkan etoobiyaanka ah ayaa waxaa la sheegay inay beeralay reer suudaan ah oo ganacsiya ku lahaa gobolka lagu muransan yahay ee alfashaqa inay ay kusoo duuleen, isla markaasina ay wax ka laayeen, halka qaarna ay kaxaysteen iyada oo la sheegay tirada guud ee kuwa ay dileen iyo kuwa ay afduubteen ee ilaa iyo hadda ku maqan gacantooda haddii ay qaar ka mid a laayeen. dhanka kalena dowladda dalka Itoobiya ayaa warka soo saartay in ciidamada Soomaaliya ay ku dhinteen dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. dowladda Itoobiya ayaa maalinnimadii shalayto waxa ay beenisay in ciidamada Soomaaliya ay ciidamadeeda kula garab dagaalameen gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaas, waxayna dowladda Itoobiya si rasmi ah u beenisay in ciidamada Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigray. arrintani ayaa waxa ay timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya uu maalinnimadii daraato warqad u diray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo looga dalbaday inuu ka jawaabo ee ah inay caruurtooda la waayey iyaga oo ka dagaalamayay gobolka Tigray. waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay u soo gudbiyeen xuduudda Itoobiya ciidamadeenna, waxaana sidoo kale aan aragnay warar lamid a oo sheegaya in askar Soomaaliya ay ka qayb galayaan dagaalkaas. labada sheekaba waa been abuur aan sal iyo raad midna lahaynna, waxaana sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo lagu magacaabo Diana Muftina. ku lug lahaanshiyaha ciidamada Soomaalida ee dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, haddii la xaqiijiyo waxaa ka iman kartaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay sannadkii 2018 saxiixeen hogaamiyeyaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo ujeedkiisu uu ahaa xoojinta xidhiidhka amni iyo dhaqaale, sida uu sheegay Cumar Maxamuud oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group. mid ka mid a natiijooyinka arrintani waxa ay tahay in Eritrea ay tababarayso ciidamada Soomaali ah, waana ciidamadaasi kuwa hadda la tuhunsan yahay in ay ku jireen dagaalkii ka dhacay Tigreega una soo gaadhay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayuu sheegay Cumar Maxamuud. wasiirka warbaahinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa isaguna wariyayaasha waxa uu ugu sheegay magaalada Muqdisho in wararka sheegaya in ciidan Soomaali ah lagu laayahay Tigreega ay yihiin kuwa been abuura oo aan waxba ka jirin. si kastaba haatee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay wararka ay soo saarayaan qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya iyo dad kale in aysan waxba ka jirin, isla markaasina ciidamada Soomaaliyeed aysan ka dagaalamin gobolka Tigray. dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxa ay uga hadashay qarax ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay u cambaareysay qarax iyo ismidaamina oo maalinnimadii shalayto ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. intaba xukuumadda ayaa qaraxyadaasi waxa ay ku tilmaantay kuwa fulaynimo leh oo lala beegsaday suuq bulsho oo lagu iibiyo dharka celiska ah oo ku yaalla fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, sidaa lagu sheegay warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la dareemayso dhibaatada ay xagjirku u geysteen shacabka reer Ciraaq, iyada oona uga tacsiyeysay qoysaska dhibanayaasha, halka dhaawaca ay u rajaysay inuu Allah caafimaad degdega siiyo. xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraynaysaa laba isqarxin oo isku xigxigay, isla markaasina ahaa kuwa fulaynimo leh oo lala beegsaday maalinnimadii shalayto suuqa bulsho oo lagu iibiyo dharka celiska ama hudheyga oo ku yaalla fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayada oo aan waxba galabsan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay dowladdu soo saartay. waxaa kale oo lagu yidhi Soomaaliya waxa ay xanuunka iyo murugada la qaybsanaysa dowladda iyo dadka reer Ciraaq, ayaa waxaa mar kale ay dowladdu ku celisay in ay ku garab taagan tahay walaalaha Ciraaq dadaalka ay ku doonayaan in ay ku sugaan nabadda iyo deganaanshiyaha, ugana hortagaan nooc kasta oo argagixiso iyo xagjirnimo. waxa ayna muujinaysaa in ay ka danqanayso dhibaatadaasi, ugana tacsiyeynayso qoysaska dhibanayaasha, iyada oo u rajaynaysa dadka ku dhaawacmay soo kabasha deg qaraxani oo ismidaamin ahaa ayaa maalinnimadii shalayto waxa uu ka dhacay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, kaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 32.
laba qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof waxa uu bartilmaameedka qaraxaasi ahaa sida la sheegay shiicada muslimiinta sida lagu sheegay warka soo baxay wakaaladda wararka kooxda sunniga ee lagu magacaabo amaq waxa ay noqonayaan qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ugu cuslaa ee baqdaad muddo 3 sano ah ka dhacay dhanka kalena hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya sannadkii 2020 ay martigelisay qaxooti tiro badan hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalka Afrika ee sannadkii la soo dhaafay martigeliyay qaxooti fara badan oo caalamka ka kala yimid warka soo baxay hay-adda ayaa waxa lagu sheegay in qaxootigaasi ay ka kala socdeen Afrika iyo Aasiya ayna dalalka ay ka yimaadeen ay ka jireen dhibaatooyin dhanka amniga ah sidaasi darteedna ay u soo baxeen in ka badan 4,200 oo qof oo ajnabiya ayaa sannadkii 2020 Soomaaliya nabadgelyo ay u raadsadeen in ka badan 4,200 oo qof oo ajnabiya ayaa sannadkii 2020 Soomaaliya nabadgelyo u raadsaday sida ay UNHCR sheegtay dadkaasi waxa ay badankooda ka yimaadeen wadamada Itoobiya Siriya iyo Yemen sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday gobollada waqooyi galbeed bari iyo gobolka banaadir ayaa ah meelaha ugu badan oo ay qaxootiga joogaan warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 6 bilood ee la soo dhaafay ay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya in ku dhow 100,000 oo qaxooti ah kuwaasi oo hore uga cararay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi kale dagaalo aad u xoogan ayaa lagu soo warramayaa in maalmihii u dambeeyay oo maanta ay ku jirto ay ka soconayaan xuduudaha u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan inkasta oo dagaaladaasi lagu soo warramayo inay yihiin kuwa marna qarxaya marna istaagaya oo aysan ahayn kuwa toos u soconaya oo labada dhinac midkood ay la wareegayaan gebi ahaanba deegaanada dirirtu ay ka socoto waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda Suudaan ay carcar aad u xoogan wadaan iyaga oo maalmahani deegaano horle ka qabsaday ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea waxayna sheegeen dowlad waxaana lagu sheegay war ay soo saareen militariga dalka Suudaan in ilaa iyo laba deegaan oo horle ay maanta ka qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya inkasta oo dowladda Itoobiya arrintaasi aysan ka hadlin dhanka kalena maleeshiyaan u dhashay dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in maalinimadii shalayto ay weerar ku qaadeen beeraley reer Suudaan oo ku sugnaa deegaanka Albashaqa ee gobolka Qadaarif waxaana la sheegay in dad shacab oo 30 kor u dhaafaya oo reer Suudaan ay soo qafaasheen iyaga oo qaarna laayay qaarna nolosha kula tagay sida ay dowladda Suudaan sheegtay ugu yaraan 30 qof oo beeraley reer Suudaan ayaa waxaa afduubtay Itoobiyaanka qaarna way dileen kuwa kalena waa ay dhaawaceen Cabdullaahi Mustafa Cumar oo guddoomiye waaxeedka ahaa beeraleyda ayaa ku jira dadka ay xabadda ku dhufteen maleeshiyaanka Itoobiyaanka ah sida ay sheegtay Suudaan News maleeshiyaadkan Itoobiyaanka ah ayaa waxaa la sheegay in beeraley reer Suudaan ah oo ganacsiya ku lahaa gobolka lagu muransan yahay ee Albashaqa inay ku soo duuleen isla markaasina ay wax ka laayeen halka qaarna ay ka haysteen iyada oo la sheegay tirada guud ee kuwa ay dileen iyo kuwa ay afduubteen ee ilaa iyo hadda ku maqan gacantooda haddii la isku daro in iskaasina ay qaar ka mid ah laayeen.